aniga gudoomiyihii garabka dhalinyarada ee gobolka maroodi jeex ee xisbiga wadani waxaan doonayaa maanta in aan halkan ku qabtay shir jalaayid oo aan baaq ugu dirayo guud ahaan dhalinyarada jamhuuriyadda soomaaliland gaar ahaan dhalinyarada gobolka maroodi jeex ee baaqaas oo ujeedadiisu daaran tahay inay dhalinyaradu doortaan hogaamiye wanaagsan si ay markaa u helaan mustaqbal wanaagsan xisbiga wadani ahaan dhalinyartu waxay u leedahay ahmiyad badan waxaana uu xisbigu diyaariyey hab siyaasadeed oo ugu talagalay in dhalinyartu ay kaga muuqdaan saaxadda siyaasadda sidoo kale kor loogu qaadayo sportiska iyo isdhexgalka dhalinyarta dhexdeeda xukuumadihii u dambeeyey waxa ay ku fashilmeen inay dhalinyarta siiyaan jaanisyo badan hadday noqoto dhinaca shaqada hadday noqoto dhinaca soo bandhigta hibada iyo halabuurka ilaahay siiyey iyadoo ay taasi dheel tahay haddana dhalinyartu waxay ku noolaayeen duruufo badan oo u dheer yihiin xarig iyo caburin hawsii badnaadaan kooxda saxaafadda ee inta badan wararka soo tebiya xukuumaduhu waxay awoodda saaraan inay dhalinyartooda kor u qaadaan maadaama ay dhalinyartu tahay cududda qaran kasta uu leeyahay xisbiga wadani waxaa ka go'an inuu dhalinyarta soomaaliland ay noqdaan dhalinyar la jaanqaada dhalinyarta caalamka isla markaasina ay si free zone u helaan inay soo bandhigi karaan hibada iyo halabuurka ilaahay siiyey sidoo kale ay ka qayb qaataan siyaasadda isla markaasina ay ku meel maraan shahaadadooda iyo aqoontooda waxaa intaasi dheer dhalinyaradu marka ay ka soo baxaan jaamacadaha ama dugsiyada sare waxay u baahan yihiin inay shaqo helaan waddankeenna ama dowladaheennu wax qorshe ay u dejiyeen in dhalinyartu ay hesho shaqo ma jirto qofka dhalinyartii markaa isaga iskii ama shaqo u abuurta ama iskii isku wada qaarkood waxaa markaasi dhacday inay ama waddanka ka tahriibaan ama waddanka ay ka tagaan qaarkood waxaa dhacday inay mukhaadaraadka iyo balwadaha baltaan xisbiga wadani wuxuu kobcin doonaa uu kor u qaadi doonaa barashada dugsiyada xirfadaha gacanta oo si fudud ay markaa dhalinyarta aan heer jaamacadeed gaarin ay markaa u baran karaan xirfad ay ku shaqaystaan oy markaa kula soo baxaan nolol maalmeedkooda xisbiga wadani runtii waa xisbi in badan oo 10 sano ku dhow soo jiray waxaa hogaamiya cabdiraxmaan maxamed cabdillaahi curo dulqaad badan karti badan isla markaasina waddan jecel in badan oo ka midana ka fikiray xagguu wax shaqsiya ka heli lahaa inuu waddankiisu aanu burburin iyadoo aynu ognahay qaladaad badan oo soo dhacay oo dhinaca doorashooyinka ay jireen oy jireen muddo kordhinno badan iyo khilaaf badan oo siyaasadeed haddana intaa wuxuu u dhabar adeegay in waddankiisu maalin uun uu ka noqon doono madaxweyne isla markaasina uu gaarsiin doono himiladii iyo hamigii uu doonayey inuu ku maamulo jamhuuriyadda soomaaliland haddii aan ahay garabkii dhalinyarada waxaan cod dheer baaq ugu dirayaa dhalinyarada maadaama ay yihiin dadka ugu badan codka bixiya inay codkooda nasiiyaan haddaanahay xisbiga wadani annaguna waxaanu ballan qaadaynaa dhalinyarada soomaaliland inay farxad heli doonaan inay heli doonaan meel cadaalada oo loo siman yahay inay heli doonaan koboc dhaqaale inay heli doonaan shaqooyin fara badan loo abuuri doono ayaanu ballan qaadaynaa marka siyaasigu uu dan leeyahay ama uu doonayo inuu kursiga sii joogo wuxuu gashadaa shaar qabiil buu gashadaa xaqiiqatan laakiin shaarkaasi ma aha mid dhaba ee waa mid uu ku ilaashanayo maslaxadiisa gaarkaa haddii ay dhab ahaan lahayd waxa uu wax ku qaban lahaa oo bulshooyin iyo deegaano mucayana ama gaara ama guud ayuu wax ka qaban lahaa laakiin waxaan ognahay in deegaan kasta uu dareensan yahay dhibaatooyinka jira maanta dhibaato dhaqaalaa jirta dhibaato waxaa jira bulsho oo kala xidxidhan waxaa jira dhibaato waxaa jira waddankii oo dhibaatooyin badan haystaan oo qaybo ka mid a deynagaba maqan yihiin basada laascaanood oo kale qolada reer galbeedka waxay idhaahdaan sheerin iskeerin yacnii qofka hogaamiyaha wixii uu sheergareeyo oo dadka uu la wadaago iyo wixii qofku u arka inuu ka mid yahay unbuu ilaaliyaa haddii wixii aad u arkaysa inaad ka mid ahayn runtii wax sii raandhiisle ama sii jireeya maaha ugu dambayntii waxaan kula talinayaa dhalinyarta inay qabyaaladda ka fogaadaan inay mustaqbalkooda iyaga maanta maadaamay iyagu go'aaminayaan oo dadkii footariska yihiin
إني مستقبل كودا كفيل صدان إني مركز دولتان هجان هجان كان مانتا ونكسن وصو عليا هملادي شعب كسوماليان أهمية وحسب وطن سينيا دانيلتا وحكم إذا إني دانيلتا هلان ميلا يكسو بانديان هبدو ذا هي هلابور كودا إني دانيلتا كقيب قاتان صاحة السياسة و ما دام ودان يتا فكر عصب يا ان الشي عصب يا مسكع عصب يا كوتشلتو ان اي ان لوغا فايدة يا ان يتمتع كو بحيان قرن كودين كودسان حسبي غوضاني وها ومرنا با ان وكهر امانايا ان سمع عن الضراء الله حرر ان يلتا مالا عبوريو تاسو ايو ان بدن كوسو دغميين حكومة دي ودن بي وغدن بينتي حسبي غوضاني وها وكالتا كوبات اما هميتي كوبات سينايا كوبا عاية كالينجلين تدليل شمال سومالنا